maxkamadda darajada koowaad ee degmada qarno ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday qaar ka mid ah eedaysanayaal maxkamadda markaasi la hor keenay sida warbixintani ay qarno inooga soo dirtay qadro waabare ciise maxkamadda darajada koowaad ee magaalada qardho ayaa maanta xukuumad ku fulisay dhalinyaro lagu seedeeyay dembiyo kala duwan sidoo kalena waxay maxkamaddu xukun ku riday dhalinyaradii ka dambeysay falkii loo geystay agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada magaalada qardho waxayna xorriyaddiisa u soo celisay mid ka mid a eedaysanayaasha dhegaysi kadib dacwad ciqaabeedka waxaa xukunkii ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada qardho xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu markii eedda xafiiska xeer ilaalinta dhegaysatay markay aragtay marag muujinta qoriga maxkamadda la hor keenay oo ah kii dhibta lagu geystay maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka axmed cali barre iyo farxaan oo isku markhaanti furay inay qorigaas siteen maxkamadda waxaa u caddaatay in ay galeen eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey oo ah kuwa xabadda riday muxube ibraahim gaarigeedana xabadda ku riday dhibtana u geystay sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay axmed cali barre iyo farxaan ciise bowne 3 sano oo xariga iyo $200 oo ganaaxa iyo dhibtii khasaarihii waxyeeladii ka soo gaadhay dhibanta gaarigeedii wax allaalay wixii khasaare ah oo gaaray inay bixiyaan bay maxkamaddu ku xukuntay. Haashin Cabdullaahi oo ah ninka qoriga mas-uulka ka ahaa oo sida mas-uuliyad xumada ah gacantiisa uga bixiyey qoriga dhibtaa geystay maxkamaddu waxay ku xukuntay $200 oo ganaax inta uu bixinayeen aan la sii dayn. Maxkamaddu waxay xorriyadiisa u soo celisay sakeriye daad cali bay maxkamaddu xorriyadiisu soo celisay kadib markii loo waayey wax ku caddaya. Intaas ay maxkamaddu xukunkaasi riday waxaana ka furan racfaan ciddii aan ku qancin. Khadra Waabari Ciise, African Cable TV, magaalada Qardho.